halka anaga dhigaysanaysan waa madasha digis maanta waxaa noogu martiya Zeid Maxamed Mahdi oo loo yaqaano Istanbul oo ka tirsan una ah wakiilka waqooyiga Yurub ee Danwadaag ururka la yiraahdo Danwadaag waxaan u mahad celinayaa xiriiryaha Atena Suudi iyo weliba madasha digisi meel kasta oo aad naga dhagaysanaysaan kusoo dhawow Siciid madasha waa dhowahay Yaasin waa dhowahay aad iyo aad runtii aad baan ka mahadcelinayaa madasha Sigisti adiga iyo Asad Naasuudi oo runtii ba hawsha aad uga haysaan ummadda Soomaaliyeed walabaasatii waa dhowahay walaal waayahay Siciidow kolley adiga nala soo xiriiray lana soo xiriiray madasha Sigisti waa maxay sababta kugu kaliftay inaad la soo xiriirid madasha Sigisti dabcan madasha Sigisti waxay ka mid tahay hadda warbaahinta Soomaaliyeed kuwooda ugu afka dheer oo runtii ka shaqeeya kana hadla arrimaha Soomaaliya hadba xaaladaha taagan marka aniguna waxaan ka mid ahay urur dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka jira gobolka Bari ee Soomaaliya Puntland marka waxaan rabaa inaan runtii inala wadaago xaaladda gobolkaas iyo arrinta ururkayaga iyo waxyaalaha noo qabsoomay waayahay intaynaan u gelin xaaladda ka taagan Bari su-aasha ugu horeysa oo aan ku weydiinayaa waxay tahay waa maxay u taagan yahay ama uu sameeya mulujadiisu tahay ururka Danwadaag sida aad ka garan karto magaca ururka uu wato waa Danwadaag dhalinyaro waxa ururka sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo deegaankaas u dhaatay oo degan waxayna ugu talagaleen danta deegaankaas in looga shaqeeyo horumarkiisa haddii noqon lahayd mataqaanaa muxuu ahaa kobaca bulshada horumarka gobolka sidii gobolkaas horumarkiisa looga shaqeyn lahaa dhankiisa waxbarashada ammaankiisa siyaasadiisa baa loo sameeyey waa Danwadaag waxa danta deegaankaas iyo danta mujtamaca bulshada degan dhulkaas ama gobolkaas degan qaabkii loo horumarin lahaa ayay ururkani u taagan yahay magarsi waayahay marka ulajeedadinu gobolka Bari kariyaad ku irtiin marka waxyaalaha khaaska oo dadka u qabataan maxay tahay hadda dabcan ururkani wuxuu ka egyahay gobolka Bari waxyaalaha aan qabano waxaa ka mid ah wacyigelinta dhanka haddii noqon lahayd ammaanka in bulshada mataqaana muxuu ahay lagu wacyigeliyo xagga horumarka lagu wacyigeliyo mataqaana waxqabsiga isku tiirsanaanta midnimada wadajirka mataqaana muxuu ahay dhalinyarada deegaankaasi waxyaalaha ay tabanayaan iyo baahidooda in la mataqaana la daryeelo in laga shaqeeyo majaal kasta oo horumarineed oo deegaankaas ama gobolkaas ka jirta ayuu u taagan yahay ururka Danwadaag waxaana sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhalinyarada deegaanka ah waayahay kolley sida aad sheegtay waxa aad qabataan nabadda laftigeeda waad ka shaqeysaan gobolka Bari su'aalka wadiya yamaan waxa jiray galalaaso ka jira Bari maxaad nooga taabanta kartaa waa ka qabateen dhibaatada hadda kasoo cusmoonaatay Bari dabcan ururkan siisaba markii la sameeyey baahida loo sameeyey waxay ahayd inuu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka beelaha degan gobolkaas inuu sidoo kale ka shaqeeyo oo isu soo dhaweeyo wax kasta oo mataqaana khilaafana ama mataqaana muxuu ahaay dhibaato oo ka jirta halkaasi uu xaliyo sidoo kale ururku wuxuu qeyb ka ahaa in dhalinyarada deegaankaas degan loo raadiyo ama xaquuqda ay ku leeyihiin Puntland ay helaan marka runtii ururkani wuxuu qeyb weyn ka ahaa hadda kacdoon shacabi oo ka jiray gobolkaas iyo hormuudka ahaa oo dadka dhalinyarada gobolkaasi loogu doonaya xaqa siyaasiga iyo midka mataqaana bulsho ay ku leeyihiin deegaankooda inay helaan iyo dhammaan shacabka mataqaana qeybihiisa kala gedisan ee degan gobolka degan waayahay kolley waxaa jiray Bari imay waxyaala badan ka dhaceen bishii ugu dambeysay galan oo isagu ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka galalaasay halka ka dhacay idinku ma wada socotaan mise idinku isagu laftigiisu qaabkaas ayuu doodayay imuu wuxuu qabanayo dhalinyarada inuu nabadda soo celinayo ma isku gurur baatiin mise kala urur baatiin anaga ururkeena Danwadaag waxaan u taaganahay oo loo aasaasay waxay ahayd dabcan in tabashada dhalinyarada waxaa jirta tabasha xagga maamulka ah waxaa jirta Puntland waxay ku salaysan tahay waxa la yiraahdo nidaamka federaalka oo dastuurka Puntland uu qeexayo kan dowladda federaalka ee Soomaaliyana uu qeexayo marka waxaa jirtay dabcan waqtiyada dambe in
نظام كاس عن وسنكر الشقينين أما وكس كده قن جلين تيانا بنتلان جارهان جوال كبري إن دود بنتلان إيش الدبخين سير لو طلع جلي أو قرن تاي دستور كاس أو قرن هاي دستور أو قرن هاي لو سمينين ما كده نيجو جبر أنت بدو حلو تجنين إلا هلا دود دود دو بنتلان يكون قرن تو واجبات كده شق أو أه ما ملباهن تا يكون قرن كنظام كفدرال كا دت كست ما بلش كست ديجان كيدجان تاي كسب يوم من دجم إلا يقبل تراضي سيء مامل كيسة يو هوله يسا لو دايو داد كاس مجتمع عانيش عز ديجن هدف كأورو كان لوسم يانا كاسو أها إلا هدن وكشقيا عبد سمد قلنا رنتي وحكمي دها سياسيين تقولك وحوي خرمك دي دبعا قف كستو أو سياسي كستا مسؤول كستو أو دول كان كسو تشيدا ومنتقالا كشقيا خرمك أنه دبعا وحوي وانو صول ويني نعم قلت لكن أن تعيدو صلما أوركرا أوركينو وسسيك الفوانيا dan yaradi en reer gudweyn marka aad eegtid en faraha waxay ku taageeyaan reer bariga ama gobolka bariga dhalinyarada ka soo jeeda in dadka muduga ay marka u leexinayaan dhinaca madaxweynaha gudweyn imay isku reer yihiin ama isku heeyeen en islaam oo karo idinku laftinu dib ayaad ka noqon kartaan en gudweyn kala qaybintiisu mar hadii aad leedeen waxaan u doodinaa dhalinyarada kaliya ee gobolka bariga imaad tiraahdaan dad badan oo gobolka mudug ka soo jeeda ayaa u soo shaqeeyay sida garoonka hadda la furay ay mar had iyo jeer ay yiraahdaan waxa la wareegay dad mudub ka soo jeeda yaan la oran karin in ka laftigiinu dib ayaad ka noqon kartaan waxa ka socda bari ya si wax ma santa runtii su'aal wanaagsan weey anagu ururkayagu lidu kuma aha ama looma sameeynin in lagu waxyeeleeyo oo lagu dhibaateeyo deegaan kale ama gobol kale oo Puntland ah ama mujtamac kale oo Soomaaliyeed waxaan anagu u sameysanay danta deegaankayga danta gobolkayga horumarkiisa wanaagiisa iyo mutqana maxay minimadiis inaan ka shaqeyno waxaan kala u sameeyay ubadkayga iyo dhalinyaradayada deegaankani ka soo jeeda inay helaan xuquuqda deegaankooda haday noqon lahayd shaqooyinka ka banaan deegaanka gobolka bari ka banaan in dhalinyarada munaanta koowaad la siiyo dhalinyarada gobolka soo jeeda haday noqon lahayd maamulka xagga maamulka amaanka dadka sugaya kuwa siyaasadda gobolka u qaabilsan kuwa horumarka gobolka u qaabilsan dhamaantood inay ahaadaan dhalinta deegaanka ka soo jeeda sababtoo iyaga ayaa aqoontii iyo mutaqaana waaye aragnimadii iyo kartidii u leh deegaankan maadaama deegaankoodii uu yahay marka waxaan anagu tusaale wanaagsan u nahay dadka kale ee Puntland xitaa degan in degmo kasta ama gobol kasta uu samaysto dadka degani ay samaystaan urur ay ku mideysan yihiin oo dantooda ka shaqeynaya taasoo looga gudbayo sistemkii qabaliga ahaa oo ahaan in mutaqaana reer kasta beel la isku bahaysto oo dantii laga wada shaqeeyo dantii deegaankii gobolka laga shaqeeyo marka anaga gobolkayagu inaan ku shaqeysano horumarkiisa taabadalkeena dhalinyarada gobolka bari oo dhibaatooyin badan ay haystaan su'aal ahaan xagga tahriibta oo kale waxaa jirta dhalinyaro aad u tiro badan oo tahriibta markii jaamacadaha dhameeyaan waxbarashada dhameystaan iyagoo fursadihii shaqo ay heli lahaayeen deegaankoodii laga yaabo in la maasuqo ama si mutaqaana khaldan loo adeegsado marka anagu hadafkaygu waxa ka dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxay kuwa mutaqaana deegaanka degan kuwa waxbartay aqoonta iyo qurbaha ay kasoo laabtay jaamacadaha dibadda ee dalka kusoo laabtay inay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen deegaankooda iyo gobolkooda iyo horumarkiisana ay qayb ka noqdaan oo ay qayb ka qaataan saas mutaqaana si deegaanku uu amnigiisa iyo horumarkiisa u taabagalo wayahay weli halka aad nagala socotaan waa madasha digiti oo u martid maanta noogu yahay ururka dan wadaag wakiilkooda waqooyiga yurub ciid maxamed mahad siciid aan weli su-aashii kusoo weydiiyo gudlan waxay leedahay dowlad bay leedahay wasaarado ayay leedahay wasaaradaasoo lagama yaabo dhalinyarada iyo shaqada laftigeeda imaad shaqadeedii iyo howlaheedii faragelinaysaan haddaydaan faragelinayn iyada laftigooda ma la kaashateen inay idinka caawiyaan ama aad ka wada hadashaan qaabkii shaqooyinka hadday noqon lahayd dhalinyarada loo geyn lahaa iskuullada oo kale dhalinyarada loo tababari lahaa iyada laftigeeda intaydaan ka tashan ma ka wada tashateen weli mise weli idinka ayaa hawsha iskala wareegay yasiino horta waxa weeye gobolka bari markaan ka hadalno waa gobolka Puntland marka la yidhaahdo ugu ballaaran xagga baaxadda dhulka iyo xagga bulshada ama populationka ku nool shacabka ku nool marka saasatan isna waa gobolka ugu yar xagga fursadaha shaqada dhalinta ama horumarka xitaa bulsho marka marka fiisa wasaaradaha Puntland oo kale qaabka looga shaqeeya mashaqaadaha mataqaanaa dhalinta shaqada u siiyaan oo kale waa qaab qabali ah ninkastoo wasiir ah
waxa laga yaabaa inuu shaqaleysiyo jifidiisa ama reerka mid kana uu ka soo jeedo kale ashkhaas kamid inuu shaqooyinka fursadaha shaqooyinka siiyo magaanaga sidaba hadafka loo sameeyo urkan wuxuu ahaa in shaqooyinka banaan ee gobolka aan ka bilowno kadibna tan guud ee Puntland ba inay noqdaan shaqooyinka kuwa hufan loo tartamo xaq gobolkan uu ku leeyahay dhalintiisuna ay ka helaan meel kasta wasaarad kasta xaq ay ku leeyihiin ee mutaqana muxuu ahaay ee gobolkoodaba xuquuqdiisa koowaad la siiyo tan Puntland ay helaan labadaasba qabti uu helay nidaamkan musuqmaasuq ah oo wasiir kasta uu intuu dhowr qof oo reerkiisa uu qorto uu shaqo geysanayo ee shaqada loo banaaneeyo dadka dhalinyarada waxbaratay aqoonta leh ee mutaqana Puntland oo dhan baa noqoto laakiin dadka gobolka degan gobolka Bariga maadaama dadka ugu tirada badan Puntland waa inay iyagu helaan fursadaha ugu badan maadaama ay ka badan yihiin gobolada kale Puntland xagga shacabka ka fiirka way yahay aan wali waxaanu ku dhextinaa su'aalihii aan gobolka Bariga aan gobolka Bariga muxuu kaga duwan yahay gobolada kale hadii aynu taariikh ahaan kasoo sheekeyno madaxweynihii Cabdi Muuse iyo madaxweynihii Ilaahay oo naxariistay Cabdullaahi Yuusuf waxay isku qabsadeen jagada marka isagoo Cabdi ku doodaya imaanay wuxuu dii reebin reer Bariga waxa jiray in dadyo badan iyo kasoo dagaalamay gobolka Bariga tii ugu dambeysada oo galan iyaduna ahay oo isna u leeyahay dadkaasi ma helaan adiga ininka oo waliba ah degmadaadka ururka degmadaadka aad u doodaysaan Bariga waxay kuwa kale oo garowey iyo mudug iyaguna sidaa ugu doodi waaya iyaga maxaa ka maqlay ininka ay ka maqan runtii Yaasiin oo gobolka Bariga ee gobolada kale ee Puntland markaa fiirisid gobolkani waa gobolka ugu muhiimsan xagga wax soo saarka dakhliga dowladda Puntland ay ku shaqeyso waxaa ku yaala dekedda ugu weyn oo mutaqana Puntland oo dhan ay leedahay halka dekedda Puntland qabta oo dhaqaal ka saxaroodo waxaa sidoo kale airport bay leedahay waxay leedahay meel mutaqana muxuu ahaay waa magaalada ugu ballaaran Boosaaso oo kale oo xarunta ganacsiga ah mutaqana muxuu ahaay laga qaado canshuurta ugu badan ee dalka marka runtii dhaqaalaha ugu badan Puntland waxa uu ka boqolkiiba 85 wax ka badan wuxuu ka soo xaroodaa gobolkan marka dadka gobolka waxay qoordareynayaan oo rajaynayaan xuquuqdii ay lahaayeen madan cashuur bixiyasha ugu badan iyagu ay yihiin xuquuqdii ay lahaayeen dib inuu u soo laabto deegaankooda waxaan ognahay waxa Puntland ka jira mashruuc leh oo GBLG oo mutaqaan lagu talagalay horumarinta degmooyinka gobolka Bariga waa gobolka kaliya ee ku dul mar runtii aan magaalada Boosaaso marka laga reebo degmooyinka kale ee gobolka Bariga wax xuquuq kuma laan wax horumarin kama socdo malaha wadooyin malaha wadooyin malaha mutaqaana muxuu ahaay adeegi caafimaadka adeegi waxbarashada horumarkii kama shaqeynayo waxaa gobolka Bariga ka kooban yahay 6 degmo hadda waqtigan hadda la joogno oo kala ah magaalada Boosaaso xarunta ah degmada Ufayn iyo Isku Shuban iyo Baledidin iyo Qandala gobolka waa la kala jajaray laba gobol oo kala laga saaray gobolka Gardafu iyo gobolka Karkar hadda waxa uu leeyahay 6 degmo hadda gobolku ka kooban yahay degmada marka laga reebo magaalada Boosaaso degmooyinka kale oo dhan waxba kama jiraan wax horumar habeeraati kama jiro marka dadku waxay doonayaan canshuurtii ay bixiyeen inay dib ugu soo noqoto deegaankoodii waxa ay bixiyeen inay wax ka helaan waa yahay sida aanu ognahay gobolka Bariga sida aad sheegtay waxay leedahay dekedii ugu weynaa hadda waxaa laga dhisay garoonka ugu weynaa waxaa loo dhisay wadooyin waxaa madaxweynaha iyo wafdu aad ayaa meesha loo tagaa waxaad leedihiin xildhibaanada ugu badan ee Puntland waxaad ku leedihiin wasiiro xildhibaanada iyo wasiirada maxay ugu aaminsan yihiin hadday jirto waxyaalo dhib ah ama xagga dhaqaalaha ahaato ama dhalinyarada shaqageynta ahaato ama dhib kale ha ahaato ku wado dowladda Puntland maxay tahay waxyaalaha ka maqan oo aad siin kartid oo aad dadka kale loo qaban ee aan loo qabtay garowga iyo gaalkacyo horta laba su'aalood oo isku saaran midda koowaad aan ka jawaabo oo ah tan xildhibaanada iyo Puntland kasoo jeeda gobolka kasoo jeeda ee Puntland ku jira maxay uga hadli waayeen arrintan oo wax ugu qaban waayeen runtii Puntland intay jirtay weli ma arag xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Puntland oo ka hadlaya xuquuqda deegaankiisa maba jirtaba kuwa kale xitaa Puntland waa lamid lixda xildhibaan ee Puntland ka shaqeeya waa niman mushaharkooda ka qaataan halkaas mutaqaana ma keenaan wax mutaqaana muxuu ahaay hindise ah matagaan deegaanada ay kasoo jeedeen hadda bisha sanadka ugu dambeysay waxaa ku dhufatay duufaal yada Jabaala gobolka Bariga iyo Gardafu ilaa hadda xildhibaano ka hadlay iyo xildhibaano tagay iyo wasiiro ka hadlay iyo wasiiro tagay iyo dowladdu inay dhibaato halka ka dhacday oo shacabka gaartay cid ka tacsiyeysay iyo cid ka danqatay oo arrintaas mutaqaana muxuu ahaay la wadaagtay shacabka halka dhibaato kasoo gaartay ma jirto marka shacabka gobolka Bariga degan waxay u arkaan xildhibaanadaas niman
متقن محوها هاي دن تولا فشنية مشار كولا كشقي سنية عن واحد دن أهبي كان عن وجريد طبعا صوت مكو حلمان في أو بشري سدي بقول صن قوة أو باهدا يو توشدة ضد كيس أو قدوم ويا أو قدوم ويا مامكو مامك إسرائيل متقن بنتلان وحكي لي قال سامك حلمان كاسي وحبك متشو حلمان أنا سيد واحد صوت دور بنتلان أو ذي لقميس شعبك كمية معذان فبالتالي شعبي كم أي معنى كني وحكي ماضي أو ذي لقميس هي صوت دور لقميس كم يشوف شو هذا عن كلي أنت كان كله جوال كبير بحكم كده دوني دم عن طاقة سأشوف نور مرة قوس الشيء وحوي عاد جوال كنوجال أو كله جوال كنوجال وجوال بنتلان بكم ديال مرك الله إذا شعب جوال كنوجال كنول فرصة ده هي هيستان ما هيستان شعب جوال كبير دقيق زمان هاي ده الدولة بنتلان أشقي من جروه كشقي ده كأشقي أنت بدن وحوي بدن ينتهي الجروه وحوي وزارة ده بنتلان جروه كشقي شغلة أو بدن حكيم يعني ده كره الجروه فرصتها استرد بدل الجرو هيستان ده الجبل كبري ما هيستان لكن ده تاسو تاني شنا هذا أنا نقدر نجد الجبل كبري وحن دوني نوحي تاي صدق وحيالات بالوس مي أروك الدم وذاك في الكواد وحي تاي إن بل أنت ديا كان دكان الحقوق دي حاجة مملكة يا حاجة سياسة يا حاجة حبرشيد يا حاجة غرمرك أي ديا كله كهلان لبو في الأول ده كان مملكة واحد جلس الجبل كبري وكده ويا الجبل ده تلي حاجة مملكة الجبل ك ما كان غيرها بدوميها الجبل ك يا هلكوا حيانة يسكنها هي ما يرتب مقالة بوساسو أنت كلا إيرك إكشقية أو حفيزية الدولة دي جبل كبري جوا ده مانتو وحكيته جدا جبل كلا يبنتها بل هي أخون صلاها إكتيد أصلها متقن معها شقلا يقاني جبل كأول شيء جبل كي جوا وحش قام هيسان مقالة بوساسو قارقو شقلام كهيد قارقو كتهريب ممكن وح وح ودرس أي وين بس واحد دولة واحدة إلا ده بخصوص ذات النجال دجاني أي مامل كود أول يهيم إن ذات الجبل كبري دجانا مامل كود أول يشان والله قصود بلاو برصع في الجبل إلا يقف قدر كشقية شقلة عادي أي نقدان ذات الدجان جبل كان قبائل هاي دونها كيم هذا لكن وين نقدان قبائل إلا ده مجتمع نيشان دجان وين نقدان يو وين يشان حقوق الكواد شقه إلا بحيو الجبل في الغد بحيو وين يو يشان أنا أقول كنا لسه تاسوي تاس أنا كدولين أنا وأنت برضه وين هاي نقول جبل جبدي وين كده وين سيدو sida aan ognahay in dawlad goboleedka Puntland marka uu madaxweynaha qabsado gobolka ku soo jeedo maahay gobolka kale ayaa ka sida moogir cadeem uu soo joogay in gobolka in ama in garowe ayaa ka tanay markii madaxweynaha ka soo jeeda garowe ka tanana galka ayo labdigeeda ayaa yidhi mudaharaad muujin jirtay hadda uu qabsaday madugna bari ayaa mudaharaadii ku soo laabtay meesha la oran karin mar allaale markuu madaxweyne kale qabsado ayaa gobolka uu ka soo jeedo maayo gobolka kale ayaa ku kacaya meeshan hayn dibaato ah Puntland in ay labtigeedu madaxweyne markuu qabsado maayo dibaato ka dhacayso goboladii kale ka soo jeedinaya ee liflayo yasiina oo sideedaba Cabdulle Maxamed Cali Gaasooda madaxweynaha Puntland ah markuu u imanayay wuxuu ka soo bilaabay ololihiisa doorasho gobolka bari uu ka bilaabay ilaa in gobolka Lugaal uu tagay ilaa Sanaag dadka wuxuu ballan qaadayay dadku wuxuu ballan qaadayay in Puntland dadku isku xuquuq ay heli doonaan xagga horumarka xagga mutaqaana muxuu ahaa siyaasadda iyo xagga mutaqaana muxuu ahaa maamulka dadka gobolada Puntland degani in maamulku wada gaarayo siyaasadda mutaqaana muxuu ahaa ka wada qaybgalaya si siman mutaqaana wax qabadku wada gaari doono laakiin waxa arkaysa hadda gobolka mudug inuu isku soo koobay soo waa waqtigan uu joogno sababtoo ah sanduuqa horumarinta gobolka mudug wadooyin badan oo gobolka mudug laga sameeyo wax badan oo gobolka mudug loo qabanayo gobolada kale ee Puntland la iska ilaaway gobolka Bariin uu yahay gobolka ugu sii dulman markaas yirisid dhanka horumarka daarkiis wax horumar uu ka socon markaas yirisid mutaqaana maxuu ahaayay dhanka maamulka markaas yirisid maamulkiisa iyo taladiisa ay gacanta ku hayaan dad aan ehel u ahayn oo saraakiisha amniga qaabilsan ayeen rag mutaqaana maxuu ahaayay amniga xumo sameynaya iyagu dadkii caburinaya u hanjabaya dhibaateynaya shacabka kicinaya inay yihiin mutaqaana rag maamulka deegaankaas ay yihiin rag mutaqaana inta badan Cabdulle Cali Gaasooda isku fahmi yihiin oo garow gaaftay uu ka keenay oo deegaankan keenay taa bedelkeen dadkii gobolkan deganaana aan meelo kale shaqooyin looga abuurin meeshooda iska joogaan marka waxa la oran karaa Cabdulle Cali Gaasoonta uu ka duwanaa siyaasiyiinta kale niman kale waxay ahaayeen niman saraakiil bay ahaayeen niman waxay ahaayeen jabhada soo arkay marka laakiin ninkan nin aqoonyaha waa wax ku soo martay wadamada reer galbeedka mutaqaana fahmay nidaamka dimuqraadiga ah iyo dadka sida ay u siman yihiin iyo xuquuqda mujtamaca in la simo oo leekeysiyo oo horumarka laga wada shaqeeyo laakiin taas waxa uu ka talaabsaday inuu mutaqaana yahay hoggaamiye kooxeed isku bedelan oo hoggaamiye qabiileed oo ka fikiraya oo kaliya deegaankiisa iyo gobolkiisa ka fikiraya dadkii kale oo dhan mutaqaana iska ilaaway dabcan way hay in Suudow inagoo gabagabadii ku dhow dadka ku dhageysanaya iyo dadka ku dhageysan doonaba
محاد دردانا وكذا تجيش رمتي واحد شباب دفك السماء شعب الصوماليين لقيه بصدو أوروك الدم وذاك وأوروك أوهوري الصوماليا مركا لقى صوت تقول SWL كوبة هوري دات الصوماليات ومجتمع كلا أنا كوبة كبري أوكالي واحد دقان صدن يشان فهير بعد دقان أوكالي قد سن ورمتي قبائل واحد كمدة بيلاها قبوية كمدة أوروك أنا قيب بكيه حمني كليه مسؤولين كأقيب بقيب وجدتها وحوي وحنا نقول تلاقي إن عن قبيل ككفوا عنه وضم الديان كان مجتمع عدد كمجتمع الدجن ديان كان الدجن خروج مركز السيو والصيون والشقيع يدو قبيل كمش اللي وقت تجيو ضد كأكسيو وهو ضقيب قادني خروج مركز السيو والصيون والقاد ما عمرك اللي هو ضقيب قادني يسيس ما اللي ضقيب قادني مركز أنا وحنا دوني هذا كان دوني أورك الله سميع حيث هاي إن ثلاثة ما عمرك يو مدة متقنة محوها هاي خروج مركز قبل كيا لو دايو ذات قبل كتير، لو طبقه الله إلهي الدستور كبنتلان، وحن أقول نهاي عبد الله محمد علي جاس مركو حمر شو إنه يلاهو بنتلان فدرالوي، لكن بنتلان فدرال معه، بنتلان فدرال معه، مين لك ما تقول شو؟ وصوت واحد رقيصة فجأة أمانك سياسة ضمام وقبل كبر هاي سوا رج عبد الله علي جاس كبار مهين وقال كعيك مال، في أمريكا فدرال كويه، هدي بدك ديان كتير أو حقوق لصين، فدرال مشرية طبعا كريت. يا مركا وحوي مركا حمر الجويل يا أنا وفدرال بام حقوق سنينا أما دقمة حقوق سنينا مركا بنتنا اللي هذانا قبيارة وحلو قريب صلو ونكمل مدحينا ومتقنا طبعا ومتقنا إذا بمريو وحصعنا يا ميل دي أرسال شيء كذا كذا قنجلس مجفت مركا أنا هذا في وحوي هاي إن بذكر بنتنا مجتمع كسر دجان كودا أي خور مريان شعب جوا كمدوك دجان بنتنا بأول أجناء لكن جوا كبري مو ذا أجنو يجوا أنا جوا كودا مدوك خور مرسال أنا قلنا وشي أنا أقول أما دخل عن كتة غير خروج وقول الله يا أن ديار بارونه وإنهم كعون لكن ديان كي قبل كي أفارج معها وحيلها أنا شؤون الداخل قبل كي يخرج مركز أنا يعني نوت الله أنا يعني كيف كروا وي وشري وذكر كنا قبل كبار يمدوا كل حياة ووو هرمرين وبنت لنا عن كول الشقينه لكن مدة إن متقن معها قبل كان لو دليه كاسنا على وذا الحين وحش قيني ما هذا عبد الله عليك بسوق السياسة دي سوحة وين قبل كمدوجنا أنا عسكري أو مامل كيسة يطلع يسوي حاجة بالدمية قبل كمدوج إلا يوقفك وجوه شقلاها مامل كطلع قبل كمدوج وحاس كذا شعبك ضد القبائل اللي مش هديه كان بدل كذا قبل كبرنا وين لو ذا كان ما كتار سبحانه وحوي وين قبل كله كوي كذا أنا كيا كوي كنا كوي شقينا خور مرك لبض قبل ويهي كاسي وحوها وكيلك وغويغا يورب ايدن ورورك ايدن وداك سعيد محمد مهدي وكما قعدير استبول آدي آد ايانو وغمهد علينا هلكا وينا كايمان ايا وطني ومدشا سيدستي آدي آد ايانو وغمهد علينا مرلباب ايا مرسد حد بذكرنا لغي سينا ايا ايا وليبا تريديها اسنا سودي وانيبو اه ياسين دعالي نكذي تغيا سلام تجربك سلام عليكم.